iyadoo xalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelaha Dhexe lagu doortay gudoomiyaha baarlamaanka heer Shabeelle iyo ku-xigeenadiisa ayaa saaka la arkay ciidamada howlka shirarka la wareegay. Taasi waa sheegeen in doorashadii xalay dhahay aysan ahayn mid aan waxba ka jirin. Siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe ayaa doorashada ku micneeyay inay tahay mid cadaalad darro ah. Beelaha yacni maaragtay gobolka Shabeelaha Dhexe degan marka ay maqleen in la yiri cid maaragtay si guud dad isu sharixi kara ma jiro, si guud dad u tartami kara ma jiro, hebelna madaxweyne uu ka naqaa, hebelna madaxweyne ku-xigeen uu ka naqaa, maxuu ahay hebelna yacni wuxuu gudoomiye baarlamaan uu ka naqaa. Marka madaxweynuhu amarkaas bixiyey ay madaxtooyada oo amarkaas ka soo baxay kadib waxaa dhacday in yacni maaragtay doorashadii la galo, doorashadii haddii la galay waxaa la yidhi beesha shiidle ee gobolkan Shabeelaha Dhexe wax ka degta, waxaa la yidhi gudoomiyaha baarlamaanka waa la idinkula tartamaa. Waxaad ogtihiin oo aada goobjoog u wada ahaadeen shalay wixii dhacayay oo foolxumada ahay oo meesha ka dhacay beesha jareer weyne markii ay yidhaahdeen war waxaanu suuragal maaha, qaabka wax loo wadana wax dhici kara maaha, corruptionka iyo musuqmaasuqa ka socda meeshana suuragal maahan, ee waxaan hal hakiyo in la yidhi albaabka ka baxdaa rabtiin shirku maalin walba waxaa lalaa, maanta waa xiran yahay, maantana waa furan yahay. Cadaalad darrada Soomaalida ayaan la qabnay tan innaga gooni ah. Haddaan nahay beesha Mudulood, waxaa dhacday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya inuu ku dhawaaqay shakhsiyaad isaga uu danaynayo maahan in cid kasta isi sharici karin. Marka arintaas ayaa dhibaatada ugu weyn oo aan ka qabanayno shirka jaraa'id. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin cadaalad, uma baahna tahdiid. Dhahayay bal mar aan isu nimaadno, aan mar un arrinkii aan ka gudubno, aan lamada gobol dhisno. Cadaalad darradii intaas uu ka qaylihayay gobolka Hiiraan ayaa gobolka Shabeelaha Dhexe ku dhacday. Waxaa ku dhacay xukun ah waxa anugu aan rabo hal la yeelo. Haddii amarkaas uu socoyo igad iyo qaramada midoobana waxay qabanayaan ma naqaano. Siyaasi Cali Xasan Kaako oo ka warramaya doorashada gudoonka baarlamaanka heer Shabeelle iyo ku-xigeenadiisa oo xalay la doortay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii arrintan aad iyo aad ugu howlaneed. Wixii shalay ka horreeyay waxay qabteen, aadan uga mahadcelinaynaa runtii. Laakiin shalay iyo habeen hore wixii dhacay meeshan aadan uga soo horjeednaa. Wixii shalay iyo habeen hore dhacay aadan uga soo horjeednaa. Waxaan ka cabanaynaa oo runtii aad uga cabanaynaa in durraad galabtii ay soo gaartay magaaladan Jowhar gabar xildhibaanada oo ka socota madaxtooyada Soomaaliya oo lacaga tiro badan wada, taas oo loo adeegsaday doorashadii halkan ka dhici lahayd laguna marin habaabiyey. Arrintaas runtii aadan uga cabanaynaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo faragelisay, xukuumadda soo faragelisay. Waxaa ka dhaca meeshan masuqmaasuq baahsanaa ka dhacay, lacaga waalana la keenay, doorashadii iyo ummaddu wixii ku heshiisay iyo wixii oo dhan waa laga baxay. Saas darteed arintaas aadan ugu cabanaynaa. Waxaana loogu adeegaa arintaas doorashada 16 ka dhacaysay madaxtooyada ka dhacaysay Soomaaliya ayaa arintaas loogu adeegaa. Waxaan leenahay shirka waa joojinay ilaa iyo amar dambe, ilaa iyo laga helayo dadku ka heshiinayaan duubabka runtii aad u soo dadaalay. Inkastoo ka xunnahay in shalay loo isticmaalay wasiirada iyo duubabka, intaba in siyaasad loo isticmaalo iyo siyaasadda kul milmeen oo ay dhex galeen, runtii aad anagu xunnahay arintaas. Haddana annagoo ixtiraamayna waxaan leenahay arintiini waa soo dhammaatay, arinta faraha kala baxa, arintu marka siyaasadii joogta. Shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe ee lagu dooranayay gudoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ayaa saameyn ku yeeshay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed, iyadoo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeelaha Dhexe ay shirka isaga baxeen. Xuseen Cali Geesi, Star TV, Jowhar.